aanu maanta xafiiskiisa ku booqanay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawid. Cawid, waxaanu ka wareysanaynaa wasaaraddaasi maalgashiga iyo waxqabadkeeda iyo markaasi qorshayaasheeda iyo hawlaha ay ku foogan tahay. Salow wasiir. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد باشي ولا الاد بعد ما حصلت هاي ان ما تحفيز كي كسب وقتي رنتي وان كاجم هذا علينيا حتى ان كاجو ورمى وسارة خرمارينتا مالكشجة جمهورية سومنلان ووسارة عصب وحلا أساسي فريتون كي بيش مركي لنا مجا حبيبي نلا أساس سنتي مركي هرو حجر شرتي وسارة كنا حسي جيو مالكشجة مركب مالكشجة وسارة لقدر جي ودريمي كريسا mudnaanta oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u siinayo inaynu helno maalgashi maxalliya iyo mid shisheeyaba wasaaradda runtii waxaa caqabad nagu haysan u heli lahayn meel aanu dejinno wasaaradda aan ku shaqayn lahayn waqtibay nagu qaadatay alxamdulillah wasaaradda waadiga maanta nagu soo booqday waan dejinay runtii waxaan dhexwadnay intaanu dhismaha helinay wasaaradda structure-keedii say u ekaanaysaa wax yeeba yeelanaysaa shaqo noocyo laga qabanaya intaas ayaan intii hore dhan qoreynay alxamdulillah intaan wan ku guuleysanay wasaaradda waxay ka kooban tahay imanka afar waaxood waaxda la yiraahdo waaxda maalgashiga oo kala soo wareegnay wasaaradda ganacsiga maalgashiga waaxda muxuu ahaa waaxda maamulka oo caawin u ah wasaaradda oo wasaaraddu dhan leeyihiin waaxda cilmi baarista iyo qorsheynta oo wasaaraddeeda laf dhabar u ah haddaanu cilmi baaris ku sameyn khayraadka dalka wax aanu dee maalgashayaasha ku qancinaynaa ma jirto iyo waaxda free zone ama economic zones managementka oo ah meelaha cashuuraha ka xorta ah aaga xorta maamulkeeda ayaanu afarta waaxood baan kusoo koobnay runtii waax kasta waxay leedahay qaybo kasii farcamaya oo aanu diyaarinay alxamdulillah waan ku guuleysanay runtii waxaan dejisanay maxaanu mudnaantaanu siinaynaa horta runtii anagii madaxweynuhu waxaan isla garanay in mudnaanta la siiyo maalgashiga gudaha ama maxalliga ah oo runtii markuu maalgashada uu maalgashanayo dalka wuxuu doonayaa inuu faa'iido u dalkuna faa'iido marka faa'iidada waxaan la jecel lahay ganacsatadeena inay xiraan ayaan la jecel lahay maalgashaya shisheeye iyaga laftooda waanu soo dhaweyneynaa sababtoo ah faa'iidooyin badan buu leeyahay laakiin kanoo qorshaysan ee aanu prioritiga siinaynaa imika waxa weeyaan oo maalgashiga gudaha oo runtii inuu lacagta xagga ka keydsanaan lahay ay wax soo saarkeena iyo qeybaheena kala duwan ee dalka u gasho runtii markaanu isla fadhiisanay anigii wasaaraddayda iyo aanu qaranka aynan wasiiro badanna ka weydiinay aragti waxaanu isla garanay inayn kow xoogga saarno dabka ama waxaan la yiraahdo korontada waxaan mudnaanta u siinay iyada u ah asaas wax walba marka koobaad kaabayaasha dhaqaale ka mid tahay marka labaad haddaad doonaysid inaad maalgashi u hesho beerhidda koronto u baahan yahay haddaad doonaysid inaad macdan maalgashi u hesho koronto u baahan yahay haddaad wax kasta sheeg haddaad warshada doonaysa waxay u baahan tahay koronto maanta waxaa laynagu tiriyaa wadamada korontada ugu qaalisan ayuu ka mid tahay waddankeena jaarka Ethiopia 0.05 weeyaan inay way dareemaysaan waa 0.81 dollar buu dhexeeya marka warshadna laguma samayn karo horumar karana laguma gaari karo marka runtii waxaa naga go'an inaan koronto jaban helo waa tahay intaadan ka bixin halka mawduuca ku saabsan korontada ama laylka waxaa jira habab cusub oo casriya oo uu ka mid yahay habkan cadceedda lagaga dhaliyo tamarta oo kale ama dabaysha oo kale hanaanka cusub ee casriga ahoo waddankeenuna sanadka oo dhammi ay cadceedii dul taallo dabayl aada u badanina ay meelaha qaar ka dhacdo kuwa iyaga ma ku haysaan isha oo saad u aragta maxamed su-aal fiican runtii waan niyadda waan ku haynaa waan ka wada soconaa wasiirka tamartii macdanta waan ka wada soconaa iyagaa khibradii badnayd leh oo runtii dalka u qaabilsan anagu maalgashigeedii baan u qaabilsannahay waanaanu runtii dareenkaasi uu nagu wada jiraa in muxuu ah korontadan la cusbooneysiiyo la yidhaahdo la saaxiibka deegaanka ama waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa tamarta cagaaran bay yidhaahdaan caalamku
runtii ilaahay wuu nagu manaystay hadday dabeel tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa cadceedba, laakiin waxaa caqabada nagu noqon karaya technologigeenii kale. Maintenance bay u baahanaysaa, waxay u baahanaysaa, wax yara xumaada wax laga bedelo farsamadeedii, waxaasoo dhan koskeeda wuu nagu siyaadinaya adduunka kale. Laakiin marka dee warshadda ugu dhow laga soo saaray farsamayaqaanka ag jooga, wixii coladaba taa way ka fududahay. Runtii ta kale nu isleenahay innaga waa dhuxul dharax kada, badanaa culimmada waxay dhahdaan deegaankan la saaxiib ahayn, laakiin wuu China kale wuxuu ku hormaray waa dhuxul dhagax. Waddankeenana research badan oo laga sameeyey way ku jirtaa, inkastoo iyadaba soo saarideedu ay maalgashi badan u baahan tahay. Waxaa kaloon oo niyadda ku haynaa waxaa jirta iyadu inkastoo ana joogta ahayn, laakiin dhiig joogto noqon karta. Waxaa jirta duunyo dhaliya dabka oo runtii marka adduunka ku cusub kuwa lafteeda waan dirsaynaa meel kasta oon isnaano koronto jaban baa dalka ugu heli karaysaan. Runtii diraasad dheera ayaan anaga iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta isla samayn doonaa. Waa tahay sida adiguba carabka ku dhufatay, wasaaradda horumarinta maalgashigu way cusub tahay, waxaanay jirtay oo ay la filtahay intan dowladdan cusub ee kulmiyey ay talada haysay. Marka ilaa hadda maxaad odhan kartaa marka laga tago qorshaha guud iyo qaab dhismeedka wasaaradda, maxaa idiin qabsoomay? Dee culay iska bogeynaaba inaad wasaaradda meel dejiso ood qaab dhismeedkeedii shamayso shaqo bilaabanta ma jirin. Laakiin waxaa kaloon bilownay inaanu xeerarkii kala duwanaa ee maalgashiga inaanu runtii waxaa jira xeerarka la yidhaha maalgashiga shisheeyo oo baarlamaanka laga ansixiyay 2004 runtii ma waa xeer waqtigiisii aan dhammaaday baan odhan karaa oon inaan fiicanyn. Wuxuu u baahan yahay wax ka bedel qorshihii wax lagaga bedelayay iyo soo jeedintiisiiba qoraalkeediiba naga dhag gabagaba aan u gudbinayna madaxweynaha iyo golaha oo runtii hadday nala aqbalaan in wax ka bedel lagu sameeyo aan curintiisii aan bilaabi doono. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa muhiimka isla fadhiisanay siyaasadda maalgashiga Soomaaliya. Haddaanay siyaasadaadu ku caddayn, dee qof maalgashiya wuxuu arkayaa inaan waxba ku diyaar ahayn. Waa inay caddaataa halkee mudnaanta leh, halkuu ninka shisheeyey maalgashan karaa, halkuu ninka muwaadinkii maalgashan karaa, maxaa kala xadaynaya. Yacni siyaasad buuxda oo dhammaystiran oo runtii qofka maalgashada ah soo dhaweynaysa ayaanu isleenahay insha allah dhammaystiran. Laakiin waanu bilownay taasina wayno hawsheedii waynu ku jirnaa. Waa tahay marka aad eegto waayaha Somaliland ee siyaasiga ah ama diblomaasiga caalamiga ah, Somaliland lama aqoonsana wadda la aqoonsan yahay beesha caalamku maaha. Kalsooni intee la-eg baad ku qabtaan dal caynkaasa oo aan beesha caalamku aqoonsanayn inay hesho maalgelin shisheeye oo dad shisheeyihii ay ku soo dhiiradaan markaas ay maal gashadaan? Runtii dee waynu ognaho waxaa jira wadamayna la mid ah oon ictiraaf caalamiya haysan, haddana dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo sharcigu inuu sarreeyo adduunka dhan ku aaminay. Haddii aynu innagu runtii wax badan waynu qabsannay oo doorashooyin wayn galnay oo waxyaabo badan oo dowladnimada shuruudo ku xidhan waynu buuxinay, laakiin kobaca dhaqaalaheena oo aan muxuu ahaa aayar aayar u koraya oo weliba khayraadkii ilaahayna siiyey waynu leenahay. Wax allaali wuxuu dal ku horumari kara waynu leenahay. Laakiin runtii haddii saa horeynu isugu tashannay, haddaynu imakana talooyin ka wada yeelano, waxaan ka hadlayaa bulshada reer Soomaaliland iyo xukuumadda, runtii horumar baynu gaari karaynaa adduunku. Nin walba maalgashiye lacagtiisa wuxuu eegaa un saddex un buu eegaa lacagtiisa meeshuu gelinayo. Waxaa ka mid a wuxuu eegaa dalkaasi siyaasad ahaan ma degan yahay, marka khatartiisu intee la-eg tahay, taasuu eega xoolahaagu ma nabadgelayaan iyo naftaadu, haddii lagu dhaco maxkamadahaasi garsoorkoodu siduu yahay, taasuu eega. Talabaaduu eegaa waxa weeyaan legal framework ama shuruucda dalkaasi uu leeyahay, shuruucda maalgashiga dalkaasi iyo shuruucaha ganacsi ma fudud yihiin, shuruucda adag bay ku xidhayaan ninka ajaanibka ma soo dhaweynayaan. Kuwaasna wuu eega oo waa kuwan aan imanka gacanta ku haynoon isleenahay aad ka dhigtaan qaar soo jiidanaya maalgashayaasha meel Somaliland lagu xanto inay tahay meel maalgashayaasha u fiican oo ayaan isleenaha ka dhig. Dadka kale eegaan waxa weeyaan khayraad dalkaasi ma leeyahay, taasna adduunka oo dhan uu ka marakacayo inaynu khayraad leenahay dabiiciyo kalluun leh oo xoolo leh oo macdan leh oo batrool leh oo
oo meel loo dalxiis taga leh dhinac walba leh qani baynu ka nahay taa la shaka laakiin inaanu cilmiyeyno in daraasadayno oo qofku ku qanci karo oo qofku dareemi karayo lacagtaa intaa le hadaad gelisid intee oo sanay kuugu soo noqonaysaa lacagtaadi oo runtii inaanhadaynu intaasun ka shaqayno maalgashayu isagaa ku qasbano isagaa ina baryi doono runtii imaka doorashadan nabadgelyada inoogu dhacday waxay ina tustay caalamka inaynu nahay dal dee la maalgashan karo runtii inta shirkadood ee kuyuuga ku jirtay maalin walba aanu isla eegayno ajaaniba ee doonaya ee danaynaya dhinacyada kala duwan ama sectorska kala duwan oo dalkayna leeyahay oo mid walba aan leeyahay bal siyaasaddii baan gacanta ku hayna oo shuruucdii baan gacanta ka hayna oo procedurkii baan gacanta ku hayna yacni aada iyo aada bay u badan yihiin runtii. Run ahaantii dusha waa laga arkaa oo Somaliland waa dal dihin marka la eego khayraadka badda ka buuraha hadday noqoto maxay ahaytoy istanbar shinchi nuurad sibid macdanaha kala duwan iyo waxyaalo fara badan hase yeeshee wixii dowladiinan ka horreeyey dad badan oo maalgashadayaalihii oo qaarkoodna ay maxalli yihiin qaarra ay caalami yihiin waxay ka webin jireen dhinaca habraaca maamulka sidii hawshu ay ugu fududaan lahaydee ay howlahooda u qabsan lahaayeen caqabada maxaad kaga gudbaysaan oo runtii dhinaca maamulka habraaca waxaanad cararka ku dhufatay dhinaca shuruucda maxkamadaha habka maamul iyo daahfurnaantooda runtii horta dowlad wanaagga la sheegaaba waxa weeyaan waa su-aashaadii weydiisay oo runtii halkay ka bilaabantaaba dowlad wanaagu halka shuruuc badan oo fiican wayn leenahay laakiin ma lagu dhaqmaa ma la ixtiraamaa ayay su-aashu taagnay runtii tan doonayna inaanu soo celino kambiinka ku galnay oo xisbiga ku galay oo ku qoran manifestada xisbiga waxa weeyaan inuu sharci ku sarreeyo in shaqooyinka laysku ixtiraamo in oo meel muxuu ahaa ammaanka uu baahan yahay maalgashigu maaha kan guudo qurxa wuxuu u baahan yahay kaa shuruucda iyo inuu yaqaano marka koowaad u imaado halkuu soo gelayaa halkee ugu xigta halkee kale ugu sii xigta habraacimaamaba intaa weye habraacimaamul marka way naga go-antay waanan u bilownay runtii wasaaraddaydeena waa wasaaradda oo dhan cross cutting ku sameynaysa oo wax laga yaaba ka doonaya inuu xoolo maal gashado albaabka ka soo geliya waa halkan markaan isla eegno aan aragno inuu u qalmo inuu maal gashan karo xoolo markaasaan u diraynaa wasaaraddii xoolaha iyadaa technically la eegaysa la hubinaysa la farsamaynaysa kadib hadday ilaahay kama dhiga fastarka wuxuu baahan yahi in la keergareeyo in laga warhayo hadday xasaasiyada dhex timaado halkii xelinaysay waa annaga ee shuruucda dalka ugu garqaadaysay waa annaga intaan laisla gaadhin maxkamado iyo meelo fog laakiin inaan runtii maamul wanaagu waa habraaca waana inaga go-antay inaanaanu runtii waanaanu tiamna waa unahaw madaxweynuhu markii bilowgii annaguna is wada garanayn buu meel nagu xareeyo suuna yidhi bal isbarta oo muxuu ahaa retreat baanu qaadanay induction inaanu waxa ugu fiican soo fahnayn dee inaanu anagu wasiiradeydii isla qabsanaa oo nin walba ka kale la tashan karo shaqada halka kaga hagaagi inaga uu ka faa'iidaysanayna waaye aragnimada aynu dhaxalay ee ka dhaxalay maamuladii hore had iyo jeeraale xilliga ay timaado howlqabadyada iyo fulinta qorshayaasha dowladeed waxaa dhaca inay yaraato wada shaqaynta wasaaradaha dhexdooda ah amaba ay isku qabsadaan howlihii la qabanayay oo kala riixriixdeen taasina ay dayac badan ku keento ama kalsoonidii waddanka lagu qabi lahaa sida maalgashiga oo kale ay waxu dhinto dhinaca kale xadaynta maamulka wasaaradaha iyo wada shaqayntooda maxaa idinka meel yaalla yaala tallaabadii koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya qaaday wuxuu ahaa inuu soo saaro xeer nidaamiye xeer nidaamiyahaasi wuxuu kala xadeynayay wasaarad walba wuxuu sheegay mas-uuliyadaheeda iyo siday wasaaradaha kale ula shaqeynayso ayuu sheegay marka runtii nin walba wuxuu haystaa xeer nidaamiyihii wada shaqeynta wasaaradaha kaasa hor yaala uu qof walba akhristaa uu ku dhaqmayaa runtii inuu sharci ugu sarreeyo waa qodob weyn oo keenaysa inuu maalgashayaduhu ama maalgashayaasha sheeko guduhuba alkasooli ku helaan dowladnimada oo runtii marka shuruucdoo la ixtiraamo iyo xeer nidaamiyahaasoo la ixtiraamo waxay noo fududeynaysaa inaan shaqadaydoo kale oo xasaasiyoon iigi sheego wasaarada badan bay taabanaysa laakiin waxaa kala xadaynaya oo xeer nidaamiyaha waa tahay maalgashiga shisheeye markaad eegto
dhinaca dheefta iyo dhibtaba sidabaad u aragtaa faa'iidooyinkiisa waaweyn maxaase la odhan karaa dhibaato waa leeyihin aan ku horeeyo horta faa'iidooyinkiisa waxa ugu badan ee dunidu daweysa soo maalgelinaysa waxa ugu badan ee kala faa'iida oo marka shirkad weyn ama warshado ama beero dal u marti geliyo shirkad kaloo lacag sideeta waxa ugu badan kowii halkaa ka dhashaa waxa weeyaan waa shaqa abuurka oo runtii shaqa abuurba halkaa ka dhaco maantana waa dareemaysaan inaynu wax baahida ugu badan aynu qabna ay tahay shaqo sidii ay u heli lahayn muwaadiniinta reer Soomaaliya ee u badan dhalinyarta talabaad ee runtii faa'iidada ah ee maalgashiga shaqo laga helaa waa xirfad iyo aqoon iyo waxbarasho ayaa laga helaa runtii imanka kale China waxa kale ka faa'iideen shirkadihii waaweynaa ee reer galbeedka markay soo degeen inay shuruudo ku xidhan ay dhulna siiyeen ay layrna siiyeen ay biyona siiyeen waxa ugu badan ay ka heleen waa shaqo abuur inanka chineska hayo shirkadii baabuurta sameynaysay ka shaqeynayay amba weeday 15 sano kadib ama 5 sano kadib isagaaba kaa furtay warshad baabuur aqoontii buu helay lacagna way isu geysteen kadibna way kaa fureen marka insha allah taa aqoonta iyo xirfadda waa laga faa'iida ta kale laga faa'iida waxa weeye technology-ga technology-gu mar walba wuu horumarayaa waana lagu kala horeeyaa adduun imanka soo diisay sheekada hadda kaga ma horseeda kabiriga hor waa lagaga horin jiray waxa maalgashaa sheegay ka faa'iideen waxa kaloo faa'iidada uu leeyahay markay shirkada samaysmaan dhaqaale kor u kobcaa markuu kobcona cashuurihiin gudaha iyo way kordhaan oo runtii standardkii nolosha uu kobcaa waa faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxa kaloo horumar yeesha kaabayaasha dhaqaale hadday wadooyin tahay hadday isgaarsiin tahay hadday waxyaa biyihii wixii oo dhan waa loo wada baahanyay marka uu la kobcaa runtii waa waxyaabahaasa ka mid ah faa'iidooyin darada badanaa laga yara dardaar weriy waxaa ka mid ah haddii warshado kale aad ogolaatid deegaankii maxay yeelayaan ma sun bay ku sii daynayaan ma lakaanturer in mar walba la eego dhinaca deegaanka in la eego oo kale shaqaalahay qaadanayaan miyay maalayaan exploitation waxaa la yidhahda miyay ku samaynayaan inay shuruuc dhinmiirad miyay ku samaynayaan runtii inaynu ka yeelano shuruuc noocaas oo kalaa waxyaaba badanoo imankay inoogu jirin ajenda ayaa markaa soo baxaya laakiin inay sii diraasayno ayay tahay laakiin mar walba waa waxa badan faa'iidadooda ka badan dhowaan waxaa lagu dhawaaqay shirkad maalgashiya oo laga yagleeray waddanka isku taga Imaaraadka Carabta oo wasaaradda amniga dibadda ay ka dhex muuqatay hadday tahay cidda diiwaangelisay iyo cidda ku qoranba qaylo badan baa ka yeedhay dadka arrintaana madmadow badan baa kasoo baxay adiguna waxaa tahay wasiirkii maalgashiga miyay idinka horreysay shirkadani mise waxaad la socotaan oo idinla shaan qaaday bay ahayd runtii arrintaasi way jirtay waa shirkad la yidhaahdo shirkadda maalgashiga Somaliland waxaa laga diiwaangeliyey meesha la yidhaahdo Dubai International Financial Center oo suuqa xorta ee maaliyadda ee Dubai ku dhex yaala waxaa sii bilowday xukuumaddeenii hore ayaa sii bilowday runtii waxaa jiray looyaro aynu leenahay oo markiinu wada hadallada la gelaynay shirkadda DP World inaynu kiraysannay oo runtii inaga eegaya heshiiska bilateral agreement-ka intaynaan gelin qodob qodob inoo dul istaagay oo qodobka maxaa ka qabtaa oo madaxdeenii horena ay kulliba decision ay ka gaadhayeen kolba wax sanado badan bay soo socday marka looyaradaasa waxay ku taliyeen markay caqabado badan soo baxeen marka waxaa jirtay lacag la odhanayay entry ticket khasnadeena dhexe dowladda cashuuraha bariga ku dhacay oo bangigana saa ku galay ayaa jira oo bixinayana 10 milyan ahaa iyo 5 milyan ugu talagaleen in tag bootisi qalab ay dadka dowladda lagu soo iibiyo oo heshiiska ku jiray lacagta si alaaliya si account standard baa jira waxaa jira company walba iyo caalamka wara habbaa la wada raacaa ama maamulo la isla wada yaqaano standard ah way jirtaa carqalado badan oo xagga adduunka la xiriirkeeda naga haysta maadaama aynan ahayn dal aqoonsan UN member ka ahayn Facebook ad stress samayso dee waxa ku odhanayaa markaad hirgeysa ku qortid Soomaaliya ku odhanayaa qasab ku raacay
oo country code-kiiba kamid ah of 252 gaam uu isticmaalo waxa kamida domain-kiyo .os oo mar walba uu qasbayo waxyaabaha soo dhani waxa ixtiraafkiiba waxyaabuhu inay laga maqan yahay ay kamidii marka tan ta duruufaha sa keentay runtii markaasay dhalatay in la sameeyo shirkad maalgashi oo laga diiwaan geliyo halkaas oo dawladdu leedahay runtii dadku waxay ka walaacay magacyada ku jiray xukuumadda hore kulliiba dadkii markaa lead-ka ka hayay ee markaa hawsha wadeen ba magacyadooda la gudbiyay waayo marka shirkad la sameynayo board bay u baahan tahay waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo la yiraahdo compliance calendar waxa la yiraahdo in la buuxiyo u baahan tahay oo saasay uu shirkadan ku samaysantay waxaa la approve kareeyay lixdii bishii labaad oo dadkeenu dee marka la approve kareeyaba shirkadan markiiba database-ka gelinayaan dee qoladan DIFC-du database-ka markii la geliya dad Soomaaliland investment ku qortay shirkadda ayaa kusoo baxaysa markaba marka saasay Soomaaliland ay ugu abuurtay jahawareed iyo waxa iyo markii laga dhex waayay wasaaradda maalgashi berigaama bay jirinba laakiin imaka runtii waanu hawsheeda waanu gacantan ku haynaa wax transaction soo shirkaddu samaysay ma jirto boqolkiiba boqol shareholder marka shirkad la sameynayo codba shareholder noqotay wasaaraddeena maaliyadda leh saxiixa wasiirka maaliyadda ayay ku controlmaysaa xagga administration-ka iyo facilitation-ka investment-ka iyo waxa ayaan anaguna qaabilsanaan doonaa oo xagga guuda runtii ma aha de wax la qarin karo waayo DFC waxeedu waa wax daahfuran oo tallaabada la qaadaaba way soo baxaysaa isla markaba marka runtii inay faa'iido inoo keentay mooyaane qarankanu ma keenayso wax khasaara mar dhaweytoo waxaad carabka ku adkeynaysay oo runtii soo jiidashana leh u hoggaansiga sharciga iyo in mar walba sharcigu sarreeyo iyo in wax kastoo la qabanayaa ay shuruuc ku salaysnaadaan oo loo maro dhinaca shuruucda marka laga eego in ay hay-addaas oo kale ama shirkaddaas oo kale ay wasaaradda arrimaha ku ismanaato miyaan laga qurux badnayn oo ay ka dhex muuqdaan magacyada cid kale oo aan wasaaradda arrimaha dibadda aan ahayn oo matalan wasaaradda maaliyadda oo kale maalgashiga oo kale in maamulkeeda ay gacanta ku haynayaan sida imika carabka ku dhufatay oo magacyadooduna ay dee cid iyaga mitisha maya runtii waa sidaa sidaan hore ku sheegay arrintani way horeysay marka la doonaya in shirkad laga yegleelo dadka uga agdhowey markaa ka agdhowaa oo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa mar walba wuxuu ahaa wuxuu ahaa missionka ama tiinka negotiationka la geliya DP World mar walba isagaa leadka ahaa hoggaan ahaa marka maadaama taasina soo baxday saasun buu de arrintay ku gashay laakiin wax la bedelayo oo dib loogu noqonayo oo boolkooda dib loo eegayo maalgashayaasha ayaaba meesha ka baxaysa de marka la yiraahdo wasaaradda maalgashiga markay search kareeyaan ama baadhaan haddii ka waayaan dee maalgashiga iyo hay-adihii ay khusaysay de kalsooni darre abuureysa laakiin orheri arrinta hawsheeda gacantan ku waa tahay arrintan kale ee maalgashiga dekedda berbere oo kale DP World oo ah maalgashigii ugu ballaadhnaa ee dalkan Somaliland shirkad shisheeye ay la timaado tan iyo intii la aasaasay ama la yegleliyay jamhuuriyadda Somaliland lacagta badan lagu qarash garaynayo dekedda iyo ballaarinteeda iyo casriyeynteeda adeegyadii ay bixin jirtay iyo jidkan isku xira wajaale iyo berbera corridor loo yaqaano sanadkii hore ayaa heshiisku dhacay oo baarlamaanka Soomaaliland la mariyay haatanna mar kale ayaa berbere arrintaa ku saabsan laysaga yimi oo lagu saxeexay heshiis saddex geesooda magaalada Dubay ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta Itoobiya soo gashay oo mashruucii kule Saami Qaybsi Soomaaliland baa qayb kule qaybta badanna waxaa leh DP World arrintaasi waa arrin imika taagan dadkana madmadow badan ku abuurtay oo waayo sida taa hore la aasaasay oo kale aalaba waxaa dhacdaa xukuumadda Soomaaliland ama xukuumadihii Soomaaliland ba inaanay shacabka siinin xogta loo baahan yahay deedna meel kastoo bannaani adduunka ma jirta ee waxbaa la sameeyaa waxbaa abuurma imika arrintaa waxaa suuqa taala fikrado iyo araa badan oo kala duwan iska soo horjeeday mararka qaarkoodna harayn karta mashruucan weyn waana maalgashigiibay ku tacallabaysaa waa hawl qowaa u simanaysa oo muhiim ah
arintan waxaad ka odhan lahayd iyada marka la eego nolosha publica ama bulshada? runtii shacabweynaha reer Soomaaliya waxaan u sheegaya waynu ku nasiib badan nahay inaynu helnay maalgashiga shirkadda caalamiga ee DP World. Waa shirkad weyn oo adduunka muxuu ahaa dekado badan bay maamushaa, khibrad badan bay u leedahay, ma aha mid inagu barbaranaysa maaha. Runtii lacagta gelinaysa lacag yar maaha, waa 442 million oo sanad ka hor baa la mariyey baarlamaanka heshiiska uu ansixiyey. Runtii taas saase ku dhacday dekada kale intartan kula jirna oo gobolka runtii waxaana loo tartamaya waa suuqa Ethiopia iyo wadamada kale kasii sheeya ee South Sudan ka mid ah ee badda ka xiran. Runtii meeshaan ku noolaana waa meel strategi ah oo runtii mowqic fiican leh oo weliba dekada Berberina ku taala. Marka runtii inagoo dee weli ictiraaf caalami heli, haddana inagoo is-ictiraafsan horumarka dalkeena ka shaqaynayna, haddana sidaan sheegay markii hore, maalgashiyuhu halkii dantiisa ku jirto uu ku qasban yahay inuu marmar walba. Marka DP World waynu mahadnaqaynaa inay heshi intaa leeg ay nala gashay, aynu doonayna inay dekadeena ku horumarino, aynu ku casriyeyno oo la tartami karto dekadahan kale mandaqada ku yaala. Runtii heshiiska hore saas ku dhacay, heshiiskan labaad waa laynaga infrastructure fiican yahay dekadahan kale, waa dekadayn badan la isticmaalayo Ethiopia xagga agabka iyo xagga wadooyinka wax walba way quudinayeen. Ethiopia halka iyada u fudud ee wixeeda u dedejinaysa ee agabkeedu diyaarisan yahay ee ammaankeeda aan laga warwareyn ee intaasu bay isku yaalaan, taasaad ula tartamin lahayd waa inaad samaysaa, waa inaad waxyaaba aad kusoo jiidatid samaysaa. Runtii DP World iyo Somaliland ba waxay ciyaareen kaarto fiican oo ah in la yidhaahdoba suuqii loo tartamayay faa'iidada halkan nooga soo baxaysa nala qaybsada. Ninku meeshu uu faa'iido ku leeyahay waxbuu aada uga iibsanaya, waxbuu aada u marsanaya. Markaa runtii way ku qancaan. Tii ayaa keentay in dib heshiis dambe loo wada galo oo heshiiskii baarlamaanka inuu ansixiyey ee Burnaa in dib saddex qolo loo qaybsado, sababtuna maaha Ethiopia faa'iido lala jecel yahay iyo maaha DP World ba faa'iido lala jecel yahay. Laakiin qof walba waxa xadidaya de waxaad haysatid iyo gacma isdhaafsanaya, waa inaad qof walba wax kusoo jiidata. Marka kaarta fiican xariftinimo ayaynu ciyaarnay. Runtii shacabkeenu waa inuu soo dhaweeyo. Waa dareemaysaan in wadamadii kale jaarkay dursadiiba ka cadhoodeen heshiiska saddex qoysoodka inuu dhacay adduunka dhan ka wada hadlay. Runtii Ethiopia waxaan ku rajo qabnaa heshiiskana ku jirta inay badeecadeeda qayb liba xili soo marin doonta dekada Berberina. Weliba ku darso oo maalgelinta dekada la gelinayo DP World 150 million gelinaysa ila maalgashiba u baahanta ballaadhinteedii qalabkeedii Ethiopiana waxay gelinaysa 119 million. Shirkad baana maamulaysa, dowlada ma maamulayaan, waxaa maamulaya shirkad la yidhaahda DP World Berbera oo DP World sii hoos tagta. DP World dollar aa jirta, DP World Baltimore baa jirta. Markaa tan Berbera maamulaysa, boorkeeda waan xubnaheyni bay ku leenahay, Soomaaliland way ku leedahay, Ethiopia way ku leedahay. Dil waa shirkad manfac kaaga jira ood lacag gashanayside, inaga manficeen wuu inaga jira oo reer intaa aynu leenahay dekada inoo sii samaysnay inay nagu filnayd ayuu shirkeenni yahay. Manfaca dambe soo baxna waan wada qaybsanaynaa. Runtii waa kaarta fiican oo suuqa weyn aynu ku ciriirsana weyn. 100 million ku nool yihiin, ma laga yaabaa sharciga heshiiskan cusub saddex geesoodka ah ee saamiga ku salaysan in loo gudbiyo golaha baarlamaanka oo looga baahdo inay amendment ama wax ka bedel ku sameeyaan kii hore oo ay kan markaa la ansixiyo, mise sidiisa lagu qaadanayaayo? Hadduu heshiisku maray, aan u fikirda ahaan sharci yaqaan ma hii, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama baarlamaankeena markii hore raali ka ahaa in wixii isbeddel lagu sameeyey ku saabsan sharci aan u baahnayn in mar labaad lagu celiyo golihii. Isbeddel maaha Soomaaliland lagu xumeynayay, waa isbeddel kaartaysan oo Soomaaliland faa'iido u soo jeedaya. Marka kolay garyaqaanadeena dee way ka tala bixin doonaan, laakiin aan u fikir ahaan saasaan aaminsanahay maadaama faaliyuun uu ku kordhinayo qiimo ku kordhinayo heshiiskii oo uu daah furan yahay oo dee aanu la soo horfadhiisano ummaddi una sheegay inuu kaa yahay heshiiskii. Runtii inaanu baahi jirtaa in dib baarlamaankeena loogu mashquuliyo aanay jirayn. Runtii Soomaalilandar kastaana haddii aan saan ugu sheegayo dee
uu dhegaysto uma malaynayo inuu wax shakiya uu ka muujinayo kulligii waa dadaal la muujiyey inuu horumarka dalka un loo muujiyo waa tahay ugu dambayntii inkasta oo muddadaad joogtay wasaaradda iyo wasaaradduba ay kooban yihiin haddana ilaa hadda caqabaadka soo baxay ugu waaweyn maxaa ka mid ah waa dareemaysa hawshiina caqabaadku midnaba mid gudaha midnaba mid dibadda runti caqabaadka ugu waaweyn waxaa jira de wax walba oo la qabanayo waxay u baahan yihiin budget waxaan kusoo beegnay dhaqaale u baahan yihiin waxaan kusoo beegnay miisaaniyadda cusmeed baan kusoo beegnay imika la sameynayo weli baarlamaanka la sameynayo taasi waxay kugu kalifaysaa dee waxyaabihii ay wasaaraddu u baahnayd ku dhaqaaqi lahayd oo dhan oo kaabiyo wasaaradda shaqadeeda inaanad dee wada heli karin mar inaanad heli karin khabiir ku takhasusay maalgashiga oo siyaasadda ka caawiya inaanad heli karin inaan nimanka iibsan karin ama soo kareysan karin inaanad garyaqaan kale oo ku takhasusay shuruucda kale ee maalgashiga inaanad heli taasi waa caqabad taagan oona horhaysata caqabadaha kale ee xagga aan ka wada hadalno nimanka danaynaya inay maalgashaan Soomaaliland waxaa ka mid ah mid walba wuxuu yidhaahdaa heshiis maalgashi oo caalami haddaan kula galo heshiiskayga ma ka diiwaangelinaysaa hay-adda qaramada midoobeed oo heshiisyada maalgashiga laga diiwaangeliyo runtii waa caqabadahana hortaagan ayaan dhaweyd waan la kulanay ku-xigeenka qaramada midoobeed halkaan su-aashaan waan weydiiyey ma noo heli karaysaa weyi kale oo tactics ama oo lagu diiwaangeli karayo wuu calaacalayay runtii caqabadaha kale kala kulma waxaa ka mid ah adduunka waxaa la sameeyaa qiimeyn baa la sameeyaa khatarta dalkaasi leeyahay waxaan ilaa imaka aan hawsheeda ku jirna bal inaan la qiimeyn dalkii aynu kala taagnay soomaaliya inaanu is qiimeyna laga dhigan amba waxaa la dhaha grading rating oo soomaaliya marka la qiimeynayo 4.7 weyaan 4.7 boqolkiiba 5 tiibay inaga weli nagelin laakiin waxaanu ku dadaalaynaa in qiimeyn gooniya uu adduunku oo shirkadahan waaweyn ee adduunka ku caanki oo khatarta dalkaasi leeyahay in laynoo sameeyo xiriir waanu wadnaa imaka sidaan ku heli lahayn taasna waxyaabahaasa waa tahay kaasi waxa uu ahaa wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawd aad baad mahadsantay.